halkan waa city waxaad ku soo dhabtaan wararka dunida qodobada caawan idin kuga hinana hadii uu rabbi qadar waxaa qayb ka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay hay'adaha maaliyadda dalka qodobada musharrixiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Hirshabelle oo maanta la dhageystay wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dib loo furay kulan ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacay Dhuusamareeb wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan ka daafurtay magaalada Baydhabo qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan wararkeena dunida ee ku soo dhawaada marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta kulan isugu yimid xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kuwaas oo diyaar u noqday inay dhageystaan khudbadaha musharrixiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Hirshabelle oo ku matali doona dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu yaraan 26 musharrax ayaa khudbadahooda jeediyay iyadoona inta dhiman ay maalinta berita soo gabagabeyn doonaan kadibna ay xigi doonto doorashadooda isla markaana Hirshabelle ku matalaya baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku soo kordhinaysaa saaxiibyal barnaamijyadeena wararkeena soo aadanayaan idan kugu soo gudbin doona markan Muqdisho hadii aanu eegno ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hay'adaha dawladda gaar ahaan kuwa maaliyadda u qaabilsan dalka gaar ahaan waxa uu isagu markaasi siyaabooyin kala duwan u kala hadlay in ay markaasi ka qayb qaataan sidii dalka uu u heli lahaa dakhli oo uga maarmi karo gacmaha shisheeye ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan waxa ku weelinayay wasiirka ka tirsan xukuumadda gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya bangiga dhexe ama gudoomiyaha bangiga dhexe iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka kulanka kadib markii uu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha oo warbaahinta u sharaxay waxyaabaha dheeraadka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay hay'adaha dakhliga dalka dakhligii dawladdu soo xaroodo loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray taana sidii ana walba u wadnay baan u wadnaa waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyay inaan sii xoojino marka hadalkii oo kooban wax raada kuma laha waqtigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda shaqaalaha wasaaraddu sidii oo kale ayay u heli doonaan doorka bangiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waqtigii loogu talagalay xagga barnaamijka deyn cafiska dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay in ay hay'adaha dowladdu gaar ahaan hay'adaha uu ka mid yahay bankiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda ay qaataan doorka ay leeyihiin waa mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaas uu gudoomiyay ra-iisul wasaare Rooble ayuu kaasi ahaa dhinaca kalena haddii aynu eegno wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo muddo ka badan 2 sano isla la dhisayay ayaa maanta dib loo furay iyadoona shacabkii markaasi wadadaas in muddada ah ay ka xirneed oo weliba isticmaalayay gaar ahaana gaadiidleyda kuwa bajaajyada wada feekoonnada kuwa wada mootada labalogaadleyda iyo gaadiidka dadweynaha kuwa wada ayaa sheegay inay muhiim ahayd in wadadan la dhiso isla markaana la daafuro waxaana dhinaca kale ay tilmaameen in muhiimad gooni ah ay u leedahay gebi ahaanba gaadiidleyda ka howlgasha Muqdisho iyo Afgooye waxaan ku faraxsanahay wadada naloo furay oo in muddo ah xireeday dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ama gaadiidleyda ay dhibaato badan ku qabeen waxaan ku faraxsanahay wadadaas furisdeeda cid kasta oo ka qayb qaadatana aad iyo aad aan u mahadcelinaynaa haddii aan nahay bajaajley korkaasaan mari jirnay annagoo macduur oo xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano marka maanta waxaan u malaynaa 2 mar 3 mar aan ka adeega karnaa magaalada hadda waxaan ka imaada Afgooye ilaa kaaraan inaan ku tagaan rabaa insha allahu tacaala nabaddu waa noo bilaabatay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kulli aad iyo aad u mahadsanyihin awal waa dhib banaan waxaan mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaha mari jirnay waan ku faraxsanahay waamigoo loo dhisay wadadii oo la furay waa soo dhaweynaynaa wallaahi dowladdu wax fariin oo u gudbinaya waxaa ka jira inay ku mahadsanyihin wadadii oo naloo dhisay waa lala furay kulan ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxaana lagu dhiirigelinayay baada isboortiga gobolka Mudug xildhibaanadii ka qayb galay qaarkood ayaa ballanqaad u sameeyay ciyaartooyda ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi gaar ahaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan gobolka Mudug waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin dhismaha garoonka ciyaaraha ee markaasi laga dhisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi
sportiga kusan ku koobnaan intiinaan sportiga hoosa loo daadijiyo iskuullada ha la geeyo salaxyaha laga bilaabo waxaa jira iskuullo badan oo haysta space Spain ee laga dhisi karo salaxyo ay ardayda yaryarka ku cayaari kartaan sportigu wuxuu ku fiican yahay tacliinta iyo in la isku dhex wado sportiga waa ku fiican yahay sportiga annagu hore noo soo dilay dad aan waxbaran oo badan oo sportiga soomaaliya ku biiray hormood ka ahay guul waa ka keeni weyn xaqiiqatan waxaan ku talinayaa baalkan ha loo celiyo dhalinyarada waxbaratay iskuullada laga dhiso hoos aan ka soo dhisno tacliintii aan ku wadna cayaarihii wuxuu gaarayaa mentali fiican iyo horumar iyo progress uu gaarayaa wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliyana waxa ay baydhabo ka daafurtay kulan tababar ah oo weliba wax lagu barayo injineerada dhisay wadooyinka kala duwan ee magaalada baydhabo iyo guud ahaan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaa kulanka qayb ka ah guddoomiyeyaasha degmada baydhabo iyo sidoo kale kan gobolka bay iyadoona halkaas lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee lagu wajihi karo dhismooyin qurxoon oo weliba la saarayo malaamiyada wadooyinka ee magaalada baydhabo kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedkaasi oo sheegay in muhiimad gooni ah uu leeyahay kulankan islamarkaana baaq u jeediyay ka qaybgalayaasha kulankan kambiniyada dadaalkaasina wuxuu yahay insha allah shaqooyinka iyo howlaha la idiin diibi doono waxaan rajaynayaa si qurux badan oo maxay ahayto oo daacadnimo ay ku jirto oo wax ka soo baxaya ay noqdaan wax miradhal eh qurux badan oo taya leh inay noqdaan si hadhow markii loo baahdo sida hadda hordhacaday ku sheegay daaradarka waa kan biloting waayo waxaa tijaabo waaye waa meesha deegaanada kale meel oo hadda ka socdaa baydhabo ama southwestio ka socdaa haddii lagu guuleysto waxaa fursad u furi doontaan albaabo badan u furi doontaan guud ahaan southwest ama koonfur galbeed iyo deegaanada kale dowlad goboleedyada kale fursadaas aan siin doontaa marka taliska qaybta booliiska gobolka barina waxa ay fariin u direen ganacsatada ku dhaqan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari taliyaha qaybta booliiska gobolka bariga shanle xuseen cali maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in gebi ahaanba ganacsatada iyo shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada boosaaso ay ka qayb qaataan sidii caruurta agoonta ah ee ku jira taliska xerada ee ku taala boosaaso oo weliba in muddo ah ay halkaasi ku caabinayeen amaba ku hayeen inay gacan weyn ka geystaan sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho islamarkaana ay kaga bixi lahaayeen hooyo la-aanta oo sida hadalka u dhigaya taliyaha qaybta booliiska gobolka bari waxaan leenahay dadka ganacsatada ah dadka wax haysta dadka dhaqaalaha haysta kuwa magaalada ku ganacsanaya inay ilmahooda waxay siinayaan kana ay siiyaan waxaa laga sugayaa qof kasta oo magaaladan ku ganacsanaya xaq buu ku leeyahay ilmahaasu xaq buu ku leeyahay siday ilmahooda u quudan inay u quudiyaan siday uga naxayaan inay uga naxaan baa la rabaa waxaan leenahay dadka wax haysta inay ilmaha kan waxa weeye ay u soo gargaaraan markan wararka caalamka haddii aynu eegnana saaxiibayaal maraykanka waxaa xilligan ka soconaya olole kala duwan oo looga hortegayo caabuqa covid sagaal iyo toban oo dunida oo dhan dib u dhac xoogan ku keenay gaar ahaan horumarkii ay sameynayeen waddamada kale ee iyagu markaasi kasoo koraya dagaalada sokeeye john biden oo ah madaxweyne waddankaasi maraykanka ayaa in muddo ah waxa uu waday ololahaas iyo sidii loo heli lahaa tallaal markaasi si wanaagsan lagaga hortegi karo cudurkan oo ku faafay qeybo fara badan oo ka tirsan gobolada waddankaasi maraykanka ciyaaraha dhankooda haddii aynu egnana waxaa xalay la ciyaaray horyaalka faca weyn ee premier leaga kooxaha liverpool iyo ladies united ayaana wada ciyaaray oo ciyaartooda kusoo idlaatay 2-0 maxamed saalax ayaana gaaray 100 gool oo waayihiisa ciyaareed uu ka dhaliyay horyaalka premier leaga waana ciyaaryahankii 3aad marka loo fiiriyo dhinaca iyo qaaradda yurub halka ciyaaryahankii 2aad uu ka noqonayo qaaradda africa waana ciyaaryahankii 5aad ee horyaalka premier leaga 100 gool ka gaara oo weliba si dhaqsi ah u gaara dhinaca kalena waxaa caawa jiri doona kulamo waaweyn oo banley iyo kooxda kubadda cagta ee everton ayaa wada ciyaari doono daqiiqado ayaa inooga harsan waxaan isoo geli doontaa 4 saac oo buura haddii uu rabo qadro natiijadaas iyo wixii ka soo baxana waxaad ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan zeriedana waxaa xalay badisay roma iyadoona markaasi kooxihii kale ee ciyaaray qaarkood barajo ay wada galeen qaarkoodna laga badiyey guddaanna intaas jeclan ku hakiyo wararka dunida anigoo kuwaxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay kamerada saaxiibkeesaki soomaaliya ayaa ka qaabeynaya intaynu ku kulmi doonno wararkintii saxigana isma dhaafno